ciyaalka ani Cabdisalaan oo dhalay way joogaan waa 3 cunug waa kuwa yaryarka ah. Cabdisalaan hadda ciyaalka oo dhalay oo jooga oo hadda taagtaagan waa 3 laakiin waa hore uu u qabi jiray abo 8 caruur horta 8 ma wada jiraan ciyaalka marka ma jiraan 8 laakiin ciyaalka ani Cabdisalaan oo dhalay way joogaan waa 3 cunug waa kuwa yaryarka ah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي خالي وإذن سلامي ملو البودين الضافية ذاك جوكتان ومركلي ولالكين حنفي حاج محمود وإذن كل هضلا يدنانا ميديا فضلا هدياكو عصبتها الشانل كيغا سبسكرايب كدبكسي وشير كالدافين ليك ندعكسي دنبالك مديقالكو خلال كسيدا أو صور عدوه شلي هدينا داون جرتي سبسكرايب لان فضلا مهانتي نوصار هذيك وما سن قمبليل كان فرو سي إكوسو غاران موخال والبان سوغرينو إسكو سوناقضو عن أو نكسن إيا موخال عصب طبعا فيديوغان waxaan ku falanqeyn doonaa ama uu dabayaala muuqaaladii hore aan u soo dhignay maadaama muujada bariyahan jirta baraha bulshada ay noqotay hani Cabdisalaan xaaskiisa mandhaha mise Kamaal xaaskiisa siday noqotaba wareysigii ugu dambeeyay laga qaaday ayaan rabnaa xoogo yar in aan falanqeyno intan wareysiga u gudagelin marka hore hor u dhac videoga muuqaaladii hore waxay tiri iyo wareysiga dambe hadalada ay tiri ayaan rabnaa wax badan inaan ku ogaano marka hore muuqaaladii hore kamid ah ila daawado may wax caruurna malihi guurna ma soo marin ay tiri wax caruurna malihi guurna ma soo marin si anagoo ogsoon dhamaanteen idin naftirkiina ogsoontiin war la qabaana xiisa ma laha laakiin waxaa la yiri 8 ilmay dhashay shalay 8 ilmi iyo ninkaba waa diidaneed maanta wiliba ninka way diidan tahay ima qabay taagan tahay laakiin caruurta 8 ma aheen ee 3 caruur oo kaliya ayaan u dhalay inta hadda joogta ayay leedahay marka yaa la aamina yaa la rumaysaha sheekadan waa unuku waa wareerna wallahi billahi hay muuqaalka aniga Cabdisalaan ima qabin ilmana uma dhalin Cabdisalaan aniga hadda ima qaban laakiin waa hore uu u qabi jiray 8 caruur horta 8 ma wada jiraan ciyaalka marka ma jiraan 8 laakiin ciyaalka ani Cabdisalaan oo dhalay way joogaan waa 3 cunug waa kuwa yaryarka ah. Cabdisalaan hadda ciyaalka oo dhalay oo jooga oo hadda taagtaagan waa 3 sida dhagihiina aad ku maqasheen wareysigan markaan wuxuu ahaa mid cod oo kaliya ma aheen maqal iyo muuqaal hadda waxay khiratay waxay tiri Cabdisalaan waa iqabi jiray laakiin hadda ima qabo caruurtana 8 ma ahee inta joogta hadda aniga aan u dhalay waa 3 caruur oo kaliya ayay leedahay shalina waaba diidaneedba in la qabo iyo inay caruur dhashay inta bawaadid sida hor u dhaca muuqaalka aad ku soo aragteen marka waxaan rabaa meeshan xoogo yar in macnaa laba kelmad aan ka dhaho yacni dad badan ayaa walaalkayga ama saaxiibkayga Kamaal ku gafay asagay ku gafeen deegaankiisa ay ku gafeen qabiilkiisa ay ku gafeen sida idin muuqata ama idinkoo dhan aan markhaati ka tihiin waxaa la yiri Kamaal gabadhan han la yiraahdo waa sixiray maadaama reer afgooy uu yahay gelidina uu yahay سحروا لو جبرت واسحر معنا شكل سلامه لكن أنا وحنا عداتي هدر كمال أساق نفتر كيسي إن لسريو سرخ لودي أو مسكينك لا ظلمي أساق إيه ربح ذا سيهو سوس وقود عدي مركز داد بدن أيا كو قفي حقي سنو كتنتي خار أيا أرنت خبيا لذيي خار معنا جس عملو هدلي سيد دايركتو أتاق سنة كمال مركز داد كاس وحان ليهي haddii aad tihiin youtubero xogo yar in aad isku xishootiin bal isku daya sababtoo ah Kamaal deegaankiisa iyo dadkiisa iyo shakhsiyadiisa ayaad ku xadgudubteen qofka arinkan sameeyayna iyadoo hooyo ah oo nin qabo waxay sameysay haddaba cid ku aflagaadeysay ma jirto waxa loo soo qaaday laga soo qaaday waxaan inay yihiin maqaadir Allah marka muuqaalka waa socdaa horta taas sababteeda horta waa inaan caddeeyo waa qasab taas waxaa sabab horta aniga dhib badan la igu haayay sida aan sheegana ninkaan asaga wadankii geeyay ilmaha hore iga saxiixday oo xoog iga saxiixay
ilmihii markaa u sameexay oo waalidkay u sheegay horta waalidkay u sheegay oo wax walba u sheegay wax saas waa laga qabo waa fahamta marka haddii aan dowlad ku dacweeyo oo dhaho ninkaas han isaanu sameynaa ilmiya gaalo gacanta u galaayo waxay tiray ilmaha aanu dhalay cabdisalaan waa 3 caruur oo kaliya 8 ilmo ma jiraan waa 3 yaryarka ah waxay kaloo tiray hooyo ilmaheeda inkireysa ma jirto ayadoo wiliba ilmaheeda inkireysay markii hore kadib arintii markii macnaha Soomaali sideeda waxay tiraahdaa garta sideeda haddii sida dabariyaad aan loo feedin gunteeda lagama sala gaaro markii ay weerarka ku batay dhinac walba oo warar kaga yimid waxay qiratay dhanka Kamaalna oo war kaga yimid marka hore Kamaala la duubnaa naagtiisa u difaacanay markii asaga nafirkiisa shaki la geliyay oo dib oo la hadliyo su'aalay dhaariyay ayay qiratay in uu Cabdisalaan qabay 3 ciyaarnay u dhashay haddii uu Kamaal ka hor imaan lahayn maba khira laheenbo beenteed waa iska wada lahayd abo marka saas daraadeed warqadaha la sameeyay waxaa la sameeyay aniga psychology la ii diray maskax ahaan qof uu gumeysanayo haddana waa ka arki kartiin Soomaali maxamed oo dhan u jeeda social media waxa uu dhibkan u keenay haniyeysa meel gaari oo ku dhaartay wuxuu dhaa aniga hani ma rabo laakiin waxa tusaa inaan dhulka ku daro marka aniga iyo ilmahaasna wax badan aan kala maqanahay aniga guriga deganay sida adigaba ii ogeed oo qof social media usoo galgali jira ahaa ilmahana asaga haystay ilmaha in aan inkiro oo sheego waayo dhibkaas ay ku kalifay marka ilmaha awal ma diidi jiray laakiin markii uu iga badiyay waxay sheegtay ay qiratay arinkii inaan cadeeyo way tir codkeedu ama qasheen sababtay ilmaha uu inkirtay Cabdisalaan uu inkirtay waxay sheegtay in uu mentally ahaan la dagaalamay abuse gareeyay si xun oo la dhaqmay xataa inuu dhimarka ama maskaxdii jugka gaartay ay jalasaad cilaaj marad nafsi ay sameeynaysay ama psychology sida u taqaaniin doctor macnaan ilmihiina waa ka saxiixday sidaas darteed ayay door biday waxayna sheegtay kaligeed inay guri deganeed ilmihiina uu ka saxiixday Cabdisalaan gabadhiina uu abuse gareeyay ciilay neefta ku xiray fursad u diiday ibn aadanimada ka qaaday heer ay gaartay ayadoo ciyaal leh ciyaalkeeda inay inkirto marka hooyada markii sidaas loo abuse gareey wiliba ayadoo qurba joogto ilmeeda laga xarantimeeyo oo wiliba waali loo qoro ama khayr mas'uul loo qoro dhibkeeda ay leedahay marka waa u garaabeena Cabdisalaan ma iqaba ay tiri hore ii furay laakiin ilmaheega sababtaan u inkiri waxay aheeday tiri markii li abuse gareey li ciilay حتى دكتور نفس اللي قبطي جلسات علاجي أما فدية أو داود أما فدي سناي سايكولوجي أهان لإباراي وحالي صحيحي المها إنان هاي كرين خير مسؤول عن أهاي قف أبوتو الله المهدي إني حناني كرتي إنان أهان أديك أنيقو نوالي بهدي المنتلي أهان يمسكحي أهان أيو إلا دريري يتري المهيغا مبهاين المركو إيقابدي أو إيقوميستي قوميستي عناتك إيقابديني ilmihiis waa u daayay ani kaligeena gooniyaan deganay kulay tabru may sheegaysaa been may sheegaysaa Allahu a'lam marka xaqiiqada intay isku soo shubatay maadaama Cabdisalaan uu sheegay 8 ciyaal inay u dhashay 3 ay dhinteen 5 ay joogan hooyadii hani hooyanimada haday khiratay waxay kaloo khiratay in ay 3 caruur oo kaliya u dhashay oo hadda joogto wiliba kuwa yar yar ay yihiin midaween najm la dhahay aysan ku jirin sida meesha ka muuqato marka waxa waaye meeshan ayaan rabnaa markii inaan xoogo yar laba kelmad ka dhiibano abwaan maki xaaji banaadir ayaa waxaa yiri ismaan dhaafka adduunka mucjisaadka dhacayo maqaadiir alla waay aadanahaasa mudayo meel cidle in layska maagay micnaha meel cidle in layska maagay micnaha ayuu yiri moola maalik aloway ilaahay wax ma mooga uu yiri asaga mandar keeno marna keeno kuleelka المال مال الله ونحن عبيد الله وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور يعني قبل جاز وقت جيسو تاجنيه اسمان رافك أدونك
mucjisaadka dhacay waa maqaadir ilaah tan waxay ahayd horta maqaadir ilaah ayay ahayd waxaan dhacay laakiin aniga waxaan aad ugu xumahay marka horta wax badan ayaan soo aragnay waxaan soo aragnay naaga oo la dhihi jiray waa la qabaa waa qaraabata waa soo aragnay kuwoo dhihi jireen marooriga diloy reerkaa dhaqo waa soo aragnay yacni waa dhadhanaansahay banaankeeday kasoo dhaqmay minikeeda ima reerkeed waa dhaqayay tan waxaa la yidhi waa la qabaa waa kharaabay waa soo qaboobsay iyadoo qanacsanay qolkeeda soo gelaysaa ifur iyo wax dhan ma jirto laakiin ciladda waxay ka taagan tahay maadaama ninkan uu ku abuse agreementila ahaana kula dagaalamay dal sharci lehna aad joogtid waxaa xaq u leh dalaaqadaada in aad ka qaadato adigoo nin guursanin adoo lagu qabo taas haddii waxay keentay maskiinkii wiilkii dhallinyarada ahaa 20 jirka ahaa asaga naftirkiis guurkiisa ugu horeey inay macnaa oo sidaan ku halaabo baraha bulshadana cadowgiisa gacal iyo cadow dhan lala weeraro wili waxaan arkay mid xeewaan oo baaci waxde wiligayga ma maqlin qabiil la yiraahdo gaalaadi buu ka dhashtay baa la leeyahay afgooye baydigan waa dadka u zixro waxaas waxa waaye gaf waaye loo gafayo qoomiyad dhan iyo degaan dhan iyo dad dhan oo sharaf leh oo meel degan shaqaysta beeraley ah ilaa jiro ganacsada ah in loo gafana ay macnaa wax fiican ma aha marka Soomaalidu waxay jeceshahay wax walba oo dhaco ama dhacdo walba oo dhacdo inay qabyaalad ka dhigaan marka meesha waxaa ka cad Kamaal horta wax ma sixrin Kamaal wax ma sixrin balse asaga la sixray laakiin reer xamar waxay tiraahdaa sir maqabe saabkiisa biyo u qaado sir maqabe saabkiisa biyo u qaado Kamaal hadduu og yahay naagtan in la qabo ma guursadeen Kamaal haddii ay u sheegtay dhiilad aniga 8 caruuran leeyahay garoobna waa ahay hadduu asaga raba xataa waalidkiisan ka yeeli laheen wiil yaraa tahay naakaawino hooyadaada oo kale 8 ilmo soo dhashay oo hore loo soo furay maxaa ku geey gabdha yaroo qurxoon badan jooga ayaa la dhiilay ujeedka macnaheega maaha inaan gabadhan Faa'iza bahdilayno ay naftirkeeda yacni waa la dulmi cariiriya nolosha lagu geliyay heer ay maskaxdeeda dhan qofka markii la yiraahdo asagoo fiyo waa waalan tahay asagoo fiyo waa jiran tahay asagoo fiyo cudura qabtaa markii la dhaho oo maalin walbana loogu celceliyo waxa waaye hadis waalan xataa waa waalan yahay hadis jiranen xataa waa jiran yahay marka hani sidaas loo soo waali maalin kasta si loo dhaay waa waalan tahay ma fiyoodid khayr mas'uul ayaa tahay maskiinta heer waxaa la gaarsiiyay ilmaheeda ay inkirto nin iyadoo nin qaban ninay guursata la yiraahdo baryahan oo dhan baraha bulshada iyada laga bariisay waxaas oo dhan waa laga fiican yahay marka annaga waxaan halkaan ka cadeynaynaa wiilkan Kamaal inuu arintan bari ka yahay uusan waxba sixirna waxba ka aqoonin dadka sixirka sheegana ayaga sixir yaqaano ninka sixir hadduu sheega asaga ku dhaqmo laakiin maskiinkan sixir wax ma ka yaqaan haddii wax sixri karo meelaha ma warwareegi lahayn YouTube inas video soo doo bariis ma karaada leh millionaires ahaalaymo illa i hadda aan waxaan yaabnay dadkan wala xal sixir wala nin sixirole oo maal qabo maragteen nin sixirole hatta nuuray maragteen dab nuuray hatta war shirkiis nin sixirole xor waa ka shir badan yahay macna wajigiis hatta ma nuuray nacalada Allah ku dhacdibo sababtoo aan nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa waxa leeyahay من أتى كاهنا أو ساحرا فصدق بما يقول فكفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم marka ninkii sixiroola aamina ama u tago ama faalalo u tago wuxuu sheegay aamin waxa way ilaahi quraankiisa noo maxamed lagu soo dajiyay ayuu ku kufriyay nabiga ayaa leeyahay xadiis saxiix waaye marka wuxuu noqon doonaa kan videogi ugu dambeeyay aan ka soo duubo sheekooyinka ama qisada ama barbaleemkan ka socda baraha bulshada hani iyo Kamaal videogan way igaga akyahay marka waxaan jeclaystay intaan inaan ku soo gabagabeeyay hadalkayga waa idin salaam asxaabteeda meel walba dunida daafeeda ay ku joogtiin waxaan idin leeyahay nawaadiini iyo nooli kulanto waa idin jeclahay